بسم الله الرحمن الرحيم مركو ugu horeysa wadan salaam ya dhamaantiin salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh salaan kadib waxaan rabaa inaan idin la wadaago arrinta ku saabsan maalmahan la isla dhexmarayay ku saabsan arrintii ku saabsanayd qaraha waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland falka isku dayga qaraxaasi ma aha sida ay u sheegeen wasaaradda amniga war saxaafadeedka xalay ka soo baxay mana ka turjumaya xaqiiqda mana ka hadlin oo kama aysan hadlin falku wuxuu ahaa ee waxay keliya abaareen eedayn aan sal iyo raad lahayn waxay keliya xoogga saareen inay qariyaan ama daboolaan dhacdadaas waxay isku dayeen inay marin habaabiyaan ujeeddada dhabta ah ee wixii ka dhacay meesha iyagoo ay ku qaadatay muddo dheer inay soo ablaableeyaan ama soo dhoodhoobaan been ay shacabka u sheegaan waxaan hubaa waan xaqiijinayaa inaanay hay-adaha amniga ama wasaaradda amniga ee warqadda soo saartay ayna wax ay kala socoto jirin dhacdadaas guud ahaan waxaan hubaa inaanay hay-adaha amnigu tegin goobtii wax ka dhaceen mid ka mid a iyo shaqsi ka mid a midna inuusa tegin waxaan hubaa dhacdadu waxay dhacday subaxii oo arrintu ay fashilantay laakiin hay-adaha amnigu social media ay ka ogaadeen waxa ka socdaa iyo sida wax u dhaceen waa ka xumahay warka ay soo saareen ee wasaaradda amnigaa soo saartay la yidhi ee taliyaha booliisku akhriyey kuma eedaynayo isaga laakiin sida wax u dhaceen aad bay uga fogtahay waxaanan hubaa taliyaha iyo inta kale ku amniga qaabilsan midna dhacdadaas laguna kuma lahayn waxna kama ogeyn mana aanay tegin goobtii wax ka dhaceen ama laga helay qaraxa waxaa qaraxaas aan xogtiisa hayay ama qorshayaashiisa aan hayay xogtiisana aan helay maxaan ku idhaahdaa xilli ku filan inaan ka diyaar garowno isla mar ahaantaana annaga oo xog hayna ayaa haddana information ku yimid shakhsiyaad yari oo kooban ayaa hawshaas abaabulkeeda diyaarinteeda iyo fulinteedaba isu xil saaray oo doonayay inay fuliyaan ilaahay baa ku mahadsan hawshaasi inay fashilantay waxaa wax lala yaaba oo aan rabaa shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastoo khusaysa inaan la wadaago kismaayo markii koowaad oo qarax lagu arkay maaha laakiin marka qarax la arko dabeiciyan iyo nidaam ahaan brocedurkii la mari jiray oo dhan waa laga booday si loo qariyo dhacdadaas marka baam ama miino wax kasta oo qarxa meel lagu arko nooc doona ha noqdo ciidamada amnigaa loo yeedhaa meeshay sakuur gareeyaan oo ilaaliyaan agagaarkeedoo dhan oo dadka ka fogeeyaan anteenada la damiyaa maadaama taleefon uu ku xidhan yahay taleefonkii in lagu qarxiyo loogu talagalay uu ku xidhan yahay anteenada hormuud ee mobilka ka shaqaysiinaysa la damiyaa kadibna waxaa loo yeedhaa dadkii ku shaqa lahaa in ay kala furaan qarxaas waxaa wax lala yaaba ah hay-adihii amniga looma yeedhin anteenadii lama damaynin sidii loo soo socday ayaa la yimid goobtii shakhsiyaadkii awalba hawsha ka shaqaynayay waxayna xambaarteen miinadii meesha taal baabuur yar oo succeed miya la yidhaahdaa oo laba askari la socoto iyo sarkaalkii ayaa yimid miinadiina gaadhigoodii saartay shacabkan weydiinayaa u daynayaa in ay suuragal tahay
meena meel taallo qof intuu yimaado inuu baabuurkiisa saarto, haddaanu ahayn qofkii meesha dhigay ee ogaa dhagarteeda iyo qaabkay u qarxayso. Waxaan ka xumahay oo aan suuragal ahayn oo shacabka la wadaagayaa in aanay jirin qof su-aal la weydiiyo ama gurigii laga helay ha noqoto ama dadkii dariska u dhowaata ha noqoto hal qof oo amniga ka socda inaanu tegin oo wax investigation la samayn. waxaan kaloo rabaa inaan media u xaqiijiyo goobjoog baad u ahaydeen marar badan. Marka miina meel lagu sheego oo la arko mediaha loo yeedhaa, waana lala wadaagaa sidaa hawshaas loo qabanayo, waana loo soo bandhigaa oo way arkaan marka la qabanayo, marka la bixinayo, iyo marka la kala furayo, intaba xogteeda way helaan. Hawshaan 25-kii bisha ahaydna waa laga qariyay mediaha oo dhan, waxaa laga qariyay hay-adda nabad sugidda, waxaa laga qariyay hay-adda booliiska, waxaa ka shaqaynaya shakhsiyaad yar oo kooban oo ka mid a ilaalada ciidanka madaxtooyada Jubbaland. Waa ka xumahay taliyaha booliisku ee Jubbaland maxamed Naasir inuu akhriyo warqad aan ku habboonayn inuu akhriyo. Waa hubaa inuusa isagu diyaarinin, waxna ka diyaarinin, waxna ka ogeyn, laakiin waa ka xumahay inuu aqbalo inuu akhriyo, saxna kumana habboonayn. Waxaan hubaa hadalladiisii qayb ka mid ahayd oo uu yidhi ciidamada Jubbaland buu u gafay, aniga ciidamada Jubbaland mana u gafo, mana u gafi doono. Marka laga tagana waxaan u hayaa ixtiraamka ugu sarreeya ee ciidan loo hayo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Jubbaland. Laakiin shaqsigii dembi gala waa la sheegaa ama khaldan. Anoo inta badan isku daya inaan u dulqaato dhacdooyin fara badan oo ama dhaca ama maxaan ku idhaahdaa laysku dayo in laygu sameeyo, layguna aqoonin inaan cabashooyin iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabahaas ka shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland ay markhaati iyo furi karaan. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo hawshaas meesha ka dhacday, xog badan oo aanan doonayn hadda inaan soo bandhigo inaan ka hayo. Waxaan hubaa oon idiin xaqiijinayaa dibna u baadha rikoordka miinada shalay taliyaha booliisku markuu hadlayay lasoo dhigay miidiyaha inaanay ahayn tii guriga laga helay. Dib u raadiya tan laftirkeeda marar kale laydin soo bandhigay ood arki doontaan. Ta shalay uu soo bandhigay horaa loo soo bandhigay sawiradiina dib ugu laabta, waa ka helaysaan rikoordkiina. Waxaa hubaala taliyaha booliisku inaanu arag miinada meesha laga soo saaray, isla mar ahaantaana aanu war ka haynin meel la geeyey, oo haba yaraatee aanu wax aydiyaa uu ka hayaa inay jirin. Waa la qaaday, meeshii laga keenay baana lagu soo celiyey. Waxaan ka digayaa miinadaas in mar kale loo adeegsado shakhsiyaad kale oo isla iyadii ay wareegeysato maxaan ku idhaahdaa oo ummad Soomaaliyeed oo kale lagu dhibaateeyo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo investigationkaas ama baaritaanka ay ahayd hay-adaha amnigu inay sameeyaan, ay ka gaabiyeen inay sameeyaan, inay dib ugu laabtaan, baadhaan xogta dhabta ana shacabka la wadaagaan, ayagoo aan ka been sheegayn, ayagoo aan shaqsi gaar u adeegayn, ayagoo aan isku dayayn qof aan dembi lahayn ama maxaan ku idhaahdaa ama shacabka ha noqdo ama annaga ha noqoto ragga iyagaan musharixiinta ahe, aan isku dayin inay dembi aanay lahayn iyo maxaan ku idhaahdaa waxayna lahayn inay marmariyaan ka fogaanahay. Cidda dembiga gashay waa cid muuqata, waa cidda xambaaratay, baabuurkeeda saaratay, geysatay maxaan ku idhaahdaa meeshii ay kala timid, taasoo cad inay iyaguna markii hore soo dhigeen. Waxaa lala yaabay cajiibka ah waxa weeye gurigii laga helay oo maxaan ku idhaahdaa dadka gabadha ama maxaan ku idhaahdaa xaaska jooga ay ka mid tahay ciidanka madaxtooyada, inay ka mid tahay waa maxaan ku idhaahdaa ciidanka madaxtooyada ka mid tahay. Waxaan rabaa ma raba xoogaha aan hayno dhan inaan soo wada bandhigno, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa wax cad oo la taaban karo, eedayn iyo hebel baa wax kicinaya iyo hebel baa wax abaabulaya, provocation abuuraya, meesha ma taallo. Waxaa yaala arrin muhiima, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo mar kale shacabka reer Jubbaland inay ammaanka ilaaliyaan, nabadgelyada la ilaaliyo, loo hoggaansamo ciidamada amniga, isla mar ahaantaana midnimada reer Jubbaland la ilaaliyo.
waxaan rabaa hay-adaha amniga ee jubbaland inaan u soo jeediyo inay baadhitaan dhab a sameeyaan oo soo bandhigaan. Waxaan u soo jeedinayaa oo aan abiil u dirayaa ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan kuwa sektarka labaad ee Kismaayo jooga, inay hubiyaan amniga waxyaabaha ka socda ee maxaanku yidhaahdaa xaaladaha ee doorashooyinka ku saabsan, maadaama ay biiskiibin yihiin oo ay nabadgelyada u joogaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo xeer ilaalinta qaranka iyo xeer ilaalinta Jubbaland inay baadhitaan dhaba sameeyaan, sababtoo ah waa crime, waa dembi, waa shirqool, waa isku day laga soo abaabulay xaruntii ugu sarraysay ee maxaanku yidhaahdaa madaxtooyada Jubbaland. Waxaana caddaynaya taliyaha ilaalada madaxtooyada Jubbaland, ninka la yidhaahda Yaxbul, ayaa bahashaas iyadoon la kala furin, hay-adihii amniga loo yeedhin, ee maxaanku yidhaahda anteenadii la deminin, baadhitaan la samaynin, ku ritay gaari saksiid ah oo uu watay isagoo ay la socota laba askari oo kaliya. Su-aashaan mar labaad shacabka weydiinaya waxay tahay, bamba meel taalla ooda adigu dhigin oodan ogeyn inaad intaad qaadato baabuurkaaga saarata ma dhici kartaa? Shacabkaan u daynaya jawaabtaas. Waxaan mar kale usoo jeedinayaa hay-adaha xeer ilaalinta Jubbaland iyo xeer ilaalinta federaalka iyo hay-adaha amnigaba iyo ciidanka AMISOM inay baadhitaan dhaba sameeyaan. Mana noqon doonto wax layskaga hadho, mana noqon doonto wax intaa ku dhammaada. Caddaymo iyo xogo buuxaanan soo bandhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku daro isbedeldoonka Jubbaland meela looga leexan maayo. Cid ishortaagi kartaana ma jirto, cid shacabka caburin kartaana ma jirto, cid ka leexin karta dariiqa doorashada oo iyadoo afduubi kartaana ma iman karto. Saddex lama keenayo, hal xildhibaan baa lasoo qoraya, oday walba soo qoranaya. Xildhibaanada markay isu tagaan 75 ah, ciddii issharaxday kala dooranayaan, qofkii cod dheeriya helaa madaxweyne ka noqonaya meesha. Nin albaabka xidhan karaa ma jiro, nin dadka u hanjabi karaa ma jiro, nin bamla meelaha la wareegeysan karaa ma jiro, nin maxaanku yidhaahdaa qaylin karo oo maxaanku yidhaahdaa waa laygu soo duulayay iyo maxaanku yidhaahdaa bastoolad ma wadana markaan airportka kasoo degeen. Halkanaan nimid, halkanaan joognaa. Waxa la isku dayayo iyo howlaha socda iyo qorshayaasha socda iyo shirarka lagu jiro iyo abaabulada ku jiro oo ay ka qayb qaadanayaan xubno ka tirsan golayaasha federaalka ay ka qayb qaadanayaan oo senatarka ku jiraan oo xildhibaanada ku jiraan iyo mas-uuliyiinta kale ee maxaanku yidhaahdaa Jubbaland mas-uuliyiinta ka ah, si fiican ba caalamku indhaha ugu hayaa, annaguna indhaha ugu haynaa dhacdooyinka hadda nagu dhacayana ee shirqoollada iyo iskudayga ahna abaabulkeeda iyo horsocodkeeda iyo qorshaheeda iyo dejinteedana qaybta ugu muhiimsan bay ku leeyihin. Waxaana ku jira qaar criminal record hore u lahaa oo la yaqaano oo international criminal record leh baa ku jira. Waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno, dacwadahaasna furno. Mar saddexaad, xeer ilaalinta qaranka iyo xeer ilaalinta Jubbaland iyo laamaha amniga iyo ciidanka AMISOM hadday hawshooda qabsan waayaan, ayagaa ka gaabiya hawshooda. Annagu musharaxiin baan nahay, dhibaato ma wadno, shar ma wadno. Shacabkaa Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayaan doonaynaa inaan ka saarno oo isbeddel u samayno oo ka saarna mushkiladda uu ku jiro. Cid naga hor istaagi kartaa ma jirto, cid naga cabsigelin kartaa ma jirto. Waxaan u soo jeedinayaa odayaasha dhaqanka inay doorkooda qaataan. Shacabkana waxaan u soo jeedinayaa isbeddeldoonka inay laban laabaan rabitaankooda isbeddel doonka ah, oo ayna ku jirin cabsi iyo tahdiid iyo ma hadli kartid iyo waa lagu xidhi iyo waa lagu masaafurinaya. Waxaan soo jeedinayaa saxaafadda in caburinta laga daayo, saxaafadda Jubbaland caburinta in laga daayo, xarigga in laga daayo, tarxiilka in laga daayo, in laga daayo. Caalamkuna waa inuu arkaa. Hay-adda maxaanku yidhaa u xilsaaran ilaalinta xuquuqda saxafiyiintana waxaan usoo jeedinayaa inay indhaha ku haysa waxa ka socda xilliga doorashada ee Jubbaland. Aad baa u mahadsantihiin.